haweenweyna ku dhaqan degmada garada ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa taageeraysan dhaweey shirka afkarad iyo ayaa talisa beesha biciida iyo inay soo socdo dooxada dagaal ee duuleedka magaalada Ceyrigaabo haweenkan ayaa ganaf ku dhuftay inay soo dhaweynayaan shirkaasi wixii qodobaha ay ka soo baxay waxayna iyagoo arinta ka hadlaya soo dhaweynaya yiraahdeen waynu isugu nimi inaynu ugu hambalyeyno shirka dagaareed biciida yoonis ilaahay inuu mowqifkooda iyo codkooda iyo hadalkooda maxay ahaytoy meelka wada dhigo ay israacaan ay sogolaadaan ay maxay ahaytoy iyagoo u hambalyeynaya shirweynaha dan ku faraxnay waanu hambalyeynaynaa dal iyo dibad waa looga soo hambalyeynayaa annaguna maanta halkan ayaan uga gudbinaynaa hambalyo aad iyo aad u fiican shirka biciida yoonis ee ka dhacaya dooxada dagaareed ayaanu hambalyo u dhigaynaa inta aanu leegnahay annagoo ah hablaha biciida yoonis annagoo ah halka waxaan u leenahay shirka kii nagu guulaysto ee laysku afkarto ee nabadgelyo ku soo dhammaada ee farxad iyo wanaag iyo rayrayn ku soo xidhma ilaahay haynin ka yeelo aad iyo aad baan nagu soo hambalyeynaynaa ininkuna aad iyo aad isku afkarta ilaahay kulankiina maanta isku timaadee meel walba iska timaadeen dal iyo dibadda ilaahay haynu ku guuleeyo deegaanka Ceyrigaabo dooxada dagaar ee shirka biciida yoonis ee uu hogaaminayo boqor cismaan aw maxamuud salaadiinta cuqaasha ayaanu halkan aad iyo aad uga diraynaa salaan ugu ducaynaynaa inay danta iyada iyo dadka iyo maxaytay ay ku hagaan aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inay is-afkarad ku soo dhammaado shirkana waxaa la yidhaahdaa is-afkarad siyaasad ma xambaarsana cidi tasho ma xambaarsana wax kale xumaana ma xambaarsana waxaa ku tashanaya beesha biciida yoonis haddaanu nahay hablaha biciida intii soo qabanqaabisay iyo intii wax ku soo darsatay iyo intii is-afkaradka keentay iyo intii hantigeeda halkaa isugu keentay ee hantigeeda u soo saartay qurbajoogta hadday tahay iyo hadday tahay qolqoljoogtaba ayaanu halkan ka salaamayna waxaanu kale oo salaamaynaa amada caaqilada culimada iyo codkarka salaam hambalyo hambalyo shirka ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo shir afgarad shir barwaaqo shir guuleed shir nabadeed ayaa shir beeleed shir barwaaqo iyo shir badhaaro in badan la higsado in badan la hadal hayo ayaanu idin rajaynaynaa cuqaasha culimada waxgaradka waayeelka boqorada iyo intii kale ee la qabanqaabisay iyo intii joogtaba ayaanu hambalyaynaynaa waxaan ugu hambalyaynaynaa si wanaagsan annaguna intii israacday in ilaahay naga yeelo beesha biciide waxaana ognahay oo xusuusanahay oo weli aanaan ka damin oo naga damin oo weli aan jirkayaga ka degin oo aanu weli xusuusanahay tiiranyadeeda iyo maxay tahay waxeedii dagaalkii ka dhacay ADR-kii ilaa iyo 91-dii dhacayay ee aanu ku agoomownay ee aanu ku nafweynay haynoo soo nabadgelyo baynoo ku dhammaatay tii hore tana nabadgelyo idinkuna waxaanu idin leenahay hambalyo shir wanaagsan shir guddoon iyo barwaaqo saaran alxamdulilah rabbil caalamiin ugu dambeyntii waxaa buraanbur ay ugu talogashay shirka afkarad iyo ayatalis ee beesha biciida yoonis uga socda dooxada dagaar ee duuleedka magaalada Ceyrigaabo ku soo xidhay xaawas ciidan yaale oo ka mid ah haweenka degmada garada soo dhaweynaya dhabaan hambalyo salaam baanu diri karaa shirkani taariikh reebee ragowtushadaa gudida sharafta leh go'aan kaydii jaran gacan ku wada siiya guusha ku hanaanaysaa maxamed gumburi foganaragoxortaa stv degmada garada